shirkan ku hadlaya arimo amaanka iyo waliba geeka rasmiyeysan ka furmay magaalada Baydhabo Haruntu gobolka Bay wayna shirkad rasmiyeysan daa furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wayna qayb galay madaxda maamul goboleed dalka Soomaaliya iyo labada gol maamul goboleed dawladda Federaalka Soomaaliya waliba inta badal ku hadlaya arimo ay ku midayn amniga isla marhaanta sidii ciidamada gaar ah lanka soo bilaay oo wadanku xanada lahay waan ku wareegi lahay ciidamada amniga waan ku sifay lahay ka hor waqti dhamaad ee maleeshiyada al shabaab ah shirkan amniga soo ka furmay magaalada Baydhabo Haruntu gobolka Bay wayba soo doonay muddo la maalin ah kaasoo la gurfay doona xaaladda amaan ee dalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleed dawladda federaalka Soomaaliya ku aransan doonan maalmaha daraasay dalka la wareegi lahay waan ku sifay lahay kood maleeshiyada al shabaab Faisal Dawson KGS TV Baydhabo Soomaaliya.